حبناها بورك سري ورك الصحفيين جسومالي يعني سول شو مانت كلهم وربعين يد كوقبتي جدها مجال ده هرجيسة أيام مركو جو رئيس وحيفا فاهين كبحيين ندام كي يدور كي صحافة جسومالي لانك قادة تي تور الشدي كده عدي جدها بديجان ده جسومالي لان صدق هي تمك بيشة نوفمبر كلن كان يا وحى كسو قيب جلي وسير كوسارة ده ورفافين تي وعي جلين جسومالي لان مدن عثمان عبد الله سحرجي عداني قدوميها ورك الصحفيين جسومالي لان سول شو محمود عبد شام محوتو يحيى حنس أجسما جود أور kasi yesidoo kale saxafiga weyn Maxamed Cali Waji ugu horeen waxa kulanka faahfaahiyay isla markaasina goobtaas ka hadlay agaasimaha guud ee ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja Yahya Hanas kulankani waxa weeyaan shir saxafadeed ay soo agaasintay dalada ama ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja oo loogu gol leeyahay sidii loogu soo bandhigi lahaa Soolja iyo doorka ay ku lahayd arrimaha doorashooyinka qaranka ka saxafad ahaan iyo ka institution ama hay'ad ama association saxafadeed kaasoo runtii mid mudan in la sheego waxyaabihii aanu qabanay mar labaad waxa iyaguna halkan nagula sugan oo si jointly aanu wada qabanaynaa shir saxafadeed lakiin guddida anshaxa saxafada ee doorashooyinka oo ay sameeyeen commission-ka kana koobnaa hay'adaha iyo associations-ka dhammaan warbaahinta iyo kuwa madax bannaan oo iyaguna halkay nagula sugan guduudiyadii iyo xubnihii dhammaantood waxaa iyaguna munaasibadda ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo saxafiga weyne Maxamed Cali Waji waxaana yidhaahdeen si la socotaan waxaanu ka soo baxnay doorasho runtii indhaha caalamka oo dhan soo jiidatay isla markaana wax badan ka bedeshay aaminaadii laga aaminsanaa Soomaaliland saxaafadda Soomaaliland baanu halka runtii uga mahadnaqayna haddaan ururka Soolja anoo afka saxaafadda Soomaaliland runtii ku hadlayna sidii wanaagsanayd ee caadada u ahayd ee aan awalba ku kalsoonayn inay uga soo baxeen in ay doorashadan uga waramaan haddaynu noqoto bilowgeedii ololaheedii iyo waqtigii lagu dhawaaqayba marka hore waxaan u mahadnaqaynaa waan doonaa inaanu ugu mahadnaqno afka guddigan commission qaranka oo si fiican noola shaqeeyay runtii waxaan iyana u mahadnaqaynaa ururka COFEN oo iyana runtii mala gargalay hawshii noo hirgashaynta Soolja oo xaruntii ku shaqaysanaynay oo loo hurtay inaanu waqti badan halkaa kula shaqaysanno oo hawlahoodii loo xayiray runtii iyana aad baan ugu mahadnaqaynaa aanu runtii haddaan nahay guddigaa warbixinteedana waanu gudbin doonaa hay-adaha waan nagu leeyahay warbixinteeda intii aanu ka shaqaynaynay ilaalinta anshaxa saxaafadda iyo doorashada aanu la kulanay wax mucjisa mas-uuliyiintan ayaa geesta kale waxay dhanbaal hambalyaa u direen madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa waxaan halkan uga mahadnaqaynaa oo hambalyo u jeedinaynaa صدح الحسبي يا كتر تمد دور الشر يا صدح المشرع جارهان وحن هلك هم بلوا قدرنا مشرع كوك ولستي دور الشر يلا بدك نيجي تطبيق تبعك ملح وينه حل كلام وليك دونا بيش صوص وعطاء يا الله إجمع ذا الله دور تشنت صلي صوص عطاء ندل كل هو كامل دور مسبيح عدي ugu dambeyn waxaa munaasabad soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland Ismaan Cabdullaahi Saxarjeed Cadaani asagoo ku amaanay ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja sidii wacnayd ee uga qayb qaateen doorashooyinkii ka dhacay guud ahaan ba Soomaaliland la soo dhaafay waxa kale oo guul Ilaahay loogu mahadnaqaa in maanta saxafada dalka oo dhanba wax case qura oo lagu eedeynayaa ma jirin oo la leeyahay si gaar ah ayuu sameeyay waa kulli binaadan beerno hadii xitaa waxa jiraana wax yar oo aan macno badan lahayn laakiin runtu waxay ku tusaysaa wax weyn oo maanta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliya ama xisb sheeganayo aanan jirin Cabdi Samad Cali Axmed wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.